gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Axmed Jibriil oo ka hadlaya kursiga ka banaanaaday golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in lagu hor istaagay inuu isku sharaxo kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ee u baneeyay gudoomiye hore ee Cabdirsaaq Khaliif Axmed gudoomiye Cali Axmed Jibriil ayaa sheegay inuu ka cabanayo gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan waa kan gudoomiye Cali Axmed Jibriil oo faahfaahinaya kulan uu la qaatay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo ku raacay marka annaga iyo laba beelada dalxiisa ayaa gartay isku firdhin oo ay hadda soo siyaabka oo ay ii tartay ma aan calaamadi ma aan calaamado u qalaan saxayd wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa. Wow, asbuulki suuf yaa saaxiib. Wadkeeshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xirma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.